inteeda waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan uu la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira, lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Qudur, Ceel Waaq iyo Gaalkacyo ay ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo. Aad baad u mahadsan tahay. Ayuub Soomaa Somali Cable. Ayuub, waqtigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa, intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha aan soo baxayna waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas-uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is-ilaalinaan annagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaan nahay negative test baana laga qaaday. Arrinta kale oo abaarta waa su-aashii uu Axmed Maxamed i weydiiyey bay la halmaashaa. Waxaa jiri jiray fireworks la ridi jiray, bululeerkii miyaa la riday? Lacag fara badan baa ku bixi jirtay, waa la baajiyey. Lacagtaasina waata loo qaadayo dadka abaaraha ku tabaalaysan. Waxyaalo kaloo badan oo la samayn jiray oo munaasabadda xorriyadda ku saabsanaa oo la baajiyey baa jira, lacagii ku bixi jirayna waataa gobollada loo qaaday oo wasiiradda gargaarku ay hogaaminayso. Samsa. meelaha sidaad u sheegtay la deeri karin, intii la deeri karo waa la gaari, inta aan la gaari karina maadaama arrin amni ay tahay, iyaduna waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha amniga ee dowladda insha allah. Mikrofoonka u dhiib. Mikrofoonkaas miyuu dansan yahay? Shid bal. Ma dansan yahay mikrofoonka? Codkaaga ma maqlaye. Ha, okay. Ibraahimo, dheere codka mikrofoonka lama maqlaye. Haye, magacaaga igu celi. Aweys, Maxamed Aweys Soma, Maxamed Aweys aad baad u mahadsantahay. Maxamed Aweys, su-aasha ah lacagtii Imaaraadka ay ballan qaadeen sidii maalin dhaweyd ku jirtay warbixintayda, waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhaf ah oo hadday ka talabixin noqon lahayd iyo hadday fulinta noqon lahaydba arrinta hawshaa qabta. Guddiyadaasaana qorsheyn doona lacagtu siday u baxaysa iyo halkay ku baxayso. Lacagtuna lacag boorsashan dad lagu soo qaadayay ma ahayn, waxay lacag sistemka dowliga ah soo maraysa oo sida lagu bixinayo iyo halkay ku baxaysaba ay qorsheysnaan doonto. Arrintan kale su-aashan waxaad moodaa saddexdiinuba idinkoo isku xigeynaad weydiiseen, malaha jawaabteedaan idin qancin.
26 جون سيدي لو دبالدغي جيري يادو ان لا وينينيه مالينتا حدانا واخ بدن با لغا بدلي سي ددكا اباروو ساميين لوغو غورمدو ارينتا لبسكا ما لا بدلو محمد اويس واديغو با سومالي با تahay واجبكا مدخدا سارن ميد لميد ابا كو سارن دركاغ مو واخبات كا بدش قف ولبا سيدو لبسن جيري ان بو لبسنيا واجبكا غورمدكا كا سارن سيدو او فولين لها مو او فين لهانا ولو او فين واد ما سانتا هي magalada een wasaqaysan oo maxaan yahay maamulka gobolka banaadir ayay shaqadiisa tahay anigu gobolka waan ka shaqeyn jiray een shaqo madaxtooyada u taalana ma aheyn markaan gobolka ka shaqeynayay shaqada nadaafada magalada haday noqonaydi howlaha kale ee adeega dawladda hoose gobolka iska leh markaas su'aasha een waa inaad gobolka adii lahayd mu weydiisaa mikrofoonka mi ka wadi magacaawla badu ma tahay amni darada magaalada ku soo korodhay een amni gubsi sida ogtahay waa wuxuu kamid yahay waxyaalaha hortabinta u leh dawladdan waana laga marmaan in qofka Soomaaliga ahi uu meeshu joogo iyo halkuu ku nool yahay si xurriyad iyo nabadgelyo ugu la noolaado marka laamaha amniga anagoo la kaashanayna arinta waxa een howlwadeenada amnigu ay ka qorsheeyeen waxaan idin la wadaagi doonaa shirka jiraayda dambe hadii arin degdeg ay jirtaana waxaan ku soo qori doonaa page-kayga mikrofoonka ninkan soo dhiibo aad baad mahadsantahay sidaan kuu sheegay maadaama arrinku arrin amni uu yahay waxaan samayn doonaa hadii la haydmo shirka jiraayda dambe arrin su'aashaas way soo noqonaysaa waana cabasho magaalada taala waxaan halkan keeni doonaa taliyaha booliska gobolka insha Allah si uu su'aalaha halkan uga jawaabo arrinta amnigu aad bay muhiim u tahay amni darradu shabaabka iyo dadka dilaya kaliya ma aha qofku hadii uu hantidiisa iyo naftiisa la nabadgeli waayo cid walba cid kale nabadgeli waayahay waxay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo shaqsiga Soomaaliga marka saasan iyadana aan ku xalin doonaa hadii la yeeyo magacaaga walaal dowladda Soomaaliya ee isku dhigay dowladda hukoomada ee soo dhisay ee suutan la reenuu soo aan qotos dadka aan istaraatiijiyada ee nuba qoshaashi oo shaqeeyo dadka ay abaar badan dabcan waxa muuqda inta badan su'aalaha ku dhinay ee la reenuu oo aan ka dhinay oo badan ay ka abaara ee dadka abaaru ay sameeyeen waxa jira goobaha oo goormeen ashaba qoshan jira oo aan ah oo madaxda ugu degsan tahay sida gobolka Bukoor oo kale oo go'aansada muddo dhowr sano ah oo ku dhow dhahay 20 sano qoshan jira oo ku tirsan dowladda Soomaaliya ee dadkaas abaar kiin sameeyso oo loo dhigay maana qoshan ay oo dadkaas looga xareen ma jirta sidoo kale buluug ta ku jira ee go'aansada muddo sano ah qoshan kale ayaa ma jira oo looga xareen shabaab
aad baad u mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su'aal aad miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa haddii ilaahaydmo, waxaan jawaabidi kaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka. Go'doonsanaanta magaalada gobolka Bakool guud ahaan buulo burde Bakool waa gobolad magaalada maxaad ii weydiin weysay mashquulada go'doonsan Bakool soo gobolka idil maaha gobolka idil ma go'doonsan okay buulo burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si aad uga wareysaan dadkan ugu gudbisaan jawaabteeda waxaan idinla wadaagi kulanka dambe insha allah arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badan ay iska bedeli karaan maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin karo ma ahan arrintaas waa hoos hoos loo oran karo ma ahan kulli talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taala wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana maaha dabcan سلامان salaaman saaq aad baad u mahadsan tahay ujeedada aanu u bilownay shirkan jaraa'id ee noocana iyo inaan xurriyad idiin siino su'aalaha sidaa doontaan inaad noo weydiisaan waa in dadka shacabka iyo dowladdu ay isku soo dhawaadaan in talada shacabka loo dhaweeyo waxaan samaynayaa maadaama su'aashaas su'aal weynay tahay oo militariga magaalada ma laga bixin doonaa iyadana waxaan ku dadaali doonaa inaan taliyaha ciidanka idin hor keeno si isaguna uga jawaabo su'aalahaas ciidanka waxaa lagu sameeyay waxaa jira dad badan oo aan military ahayn oo military iyagoo iska dhigaya maxaan idhaahdaa dambiye iyo khaladaad geysta kuwa military iyagana khaladaad ka dhac way jiri karaan marka waxa uga qorshaysan iyo siduu wax yeelayo insha allah waxaan idinla wadaagi doonaa markaan idin horkeeno iyo idin su-aasha weydiin doontaan hadhawaab
su'aasha koowaad waxay ahayd lacagta madaxtooyada lagu leeyahay soma dayn lagu leeyahay su-aashaas jawaabteeda waxaa mudan inaad weydiiso maamulkii hore ee madaxtooyada wareejiyey maadaama iyagu sidaad sheegtay maxaa yeele anagu sidaad sheegtay waxbaana lagu wareejiyay anagu waxbaana wareejiyay marka sharaxaadeeda iyo maxaa nidhahdaa iyo qeexideeda iyagaa leh tan labaad oo ah dadka iyaguna abaaraysan ee magaalada muqdisho degan deeq dadka abaaraysan waxaa farq u dhexeeya dadka soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad dan yar ah marka waxaa farq u dhexeeya dadka abaaraha waqtigan jiray iyo roobabkii baaqday ay saameeyeen u gurmashadooda iyo dadka dan yarta ah waxgaarsiintooda waa laba arrimood oan shaqays ku lahayn tamaanta u daran oo madaxweynuhu ergeyga gaarka u magacaabay oo ummadda soomaaliyeed loogu baaqay munaasabad kasta iyo mar kasta iyo si walbo ay u heli karaan fursad ay dadka ugu gurmadaanina waa dhiigbaxa maanta socda ee dadka abaaruhu ay saameeyeen marka danyarnimadu waa wax nolosha iyada ka mid a soomaalidu waa wada danyar anigii adigaa danyarta ka mid a marka waxaa hadda diiradda la saarayahay waa dadka abaaraha iyo roobabkan baaqday iyo xoolaha baaba'ay iyo dalagga ay saameeyeen aad baad u mahadsantahay maadaama tirada madaxweynuhu markuu wareejinayo 5,000 buu ku sheegay lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilashaa meesha tababarka u jira oo ay jiraan waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan in maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto waa la keeni doonaa qorshahoodii baa socda hasha ila soo lisna maaha 5,000 oo nin in lasoo daabulaahi wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaa nidhahdaa dhaqaalo kale ah marka dowladdu diyaargarowbay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaayo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda la kulanka adiga hadda souma garanaysid marka uu mudaharaadku dhacay waad joogtay soo maa waalidiinta intaad contactigooda haysa keen waa lala fariisanayaa intii dowladdu ay egto information oo lagu wareejiyna waa lala wadaagay waa lala wadaagay aad baad u mahadsan tahay inaan doodna maaha wax caqliga geli karaba maaha meesha maa xaafad kira loo aaday maaha waxba kama jiraan 5,000 oo nin oo dowladi ay dowlad kale u tababaraysay baa lacag kira a lagu leeyahay oo raamad loo haystaa wax nin weyne meel la soo istaaga maaha waad mahadsan tahay yaa kaloo su-aal qaba yaa kaloo su-aal qaba aad baad u mahadsan tihiin